iyo tusaalooyinkii uu bixiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu siiyey bulshada weynta Soomaaliland qiimaheeda kala gedisan. Cid walba gaar u la hadlay, runtii gudida COVID-19 iyo ciidamada dharka cad ama bahda caafimaadka dhakhaatiirta leh, kalkaaliyayaasha leh, hawl adag oo ku buuriyay qabteen kuna guda jiraan runtii in gacan lala qabtana u baahan. Haddii aan taa guud ee odagu bixiyey ee uu siiyey bulshada ee culimada siiyey ee kula hadlay, ganacsatada siiyey uu kala hadlay, dadweynaha kale iyo siday isu ilaalinayaan ay naftooda u badbaadinayaan iyo mugga iyo miisaanka ay naftu leedahay uu sheegayey, ciidamada qaranka, bahda caafimaadka, qolo walba furinta ee gaarsiga ee qaybta aanu lahayn nagu ayaan doonayna wax ka idhaahdo. Runtii dee waxaan ku jiraa halkan adag oo bandow ilaahiyaad ee adduunka ku dhacday. Waynu ogsoonahay dalalkii laabta garaaca jiray waaweyn halka ay lala marayo uu xanuunkan la marayo. Cabdiraxmaanku isagaa dee dadkiisa kale og way nagu soo waa socdaa bahalkii oo wayna hayaa. Ilaah baynu ka baryaynaa inuu inaga badbaadiyo oo inoo yasiro, waayo xanuunkani dee dawo ma leh, ilaa hadda talaal ma leh. Laakiin waxaa la yidhi digtooni iyo muxuu ahaa iyo ka hortag baa yaayaal iskaga waabin kara, iskaga celin karaa maaha, laiskaga waabin kara. Taa dadkeenu waxaan leenahay fariimaha bahda caafimaadku idiin sheegayaane har iyo habeen idinla taageeyaan yaliyo gudida heer qaranba gobollada iyo degmooyinka idiin sheegayaan ha la qaato, ha loo dhigo nuglaado dhega adayga iyo maxaa ka macnaada aynu iska dayno taa aynu dhaafnan leh. Waxaan maanta halkan ku rajeynaa annagoo ah wasaaraddii horumarinta biyaha qalab aan ugu talagalnay ka wasaarad ahaan inaanu geyno xarumaha lagu karantiineynayo coronavirus dadka loogu talagalay cusbitaalada oo ah sanitation oo taangigan dhabarkeyga yaalla iyo saamuuntii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya suduuha caafimaadka oo igala wareegaya. Waxaa loogu talagalay in ay dadka soo gelaya xarunta ama dhakhtarka ahaato ama xaruntan oo COVID-19 loogu talagalay in ay u noqoto xarun gobolka looga maamulo in ay ku meeraan gacmahooda. Waxaan halkan ku wareejinaynaa tangigii labaad iyo saamuuntan ugu talagalnay hygiene-ka oo aanu dhignay dhakhtarkii labaad ee magaalada Manhal oo ah xarun aada u public badan oo ummad badan soo gasho. Waxaana ku wacyigelinayaa guddida guddoomiyaha dhakhtarka iyo dhakhaatiirtaba inay bulshada qofkii ridda kasoo gelayaba ay yiraahdaan halka ku soo faraxlo insha allahu tacaala. Farintiisa oo faruuryahay salaantu ku faraal
tahay farxad ruux ku yimi ka u fiidin gacmaha waxa halka maanta aan u keenay waxa weeye saabuuntii farxalka oo lagu talagalay ka hortaga xanuunkan coronaviruska maadaama xanuunku aanu lahayn dawo tallaal aanu lahayn waxa kaliya la samayn kara waxa weeye waa ka hortag anagu ka wasaarad ahaan wasaaradda horumarinta biyaha ee dalka Somaliland gaar ahaan gobolka Tuleer waxa aanu maanta halkan ku guddoonsiinaynaa guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha 600 oo kartoon oo saabuuntaas ah oo loogu talagalay 4 IDP oo kala ah Camper Waqo 18 May Alla Aamin iyo Guriga Samo oo mid walba tiradii loo soo qoondeeyay ay wasaaraddu soo gudbisay sidiina waa ugu qaybinaynaa fimaad ka farintiisa oo faaruur yahay salaantu ku faaraal tahay farxad ruux kugu yimida u fiidin gacmaha halkan saad u jeedaanba waxaynu ku abaabulaynaa ama ku kicinaynaa ku dhiirigelinaynaa dadkeena qaabkii nadaafadda ama loo farxalan lahaa ama laysaga ilaalin lahaa faraha bakteriyada looga ilaalin lahaa inayan faruhu bakteriyada gudbin marka saacaddii walba laba jeer la maydho dhammaan hawshaas waxaa fulisay hawshan oo aanu hadda halkan ku hayno wasaaradda horumarinta biyaha khayraadka iyo horumarinta biyaha aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa wasaaradda alaabtan ay noo keentay waynu ka faa'iidaysan doonaa waa hay-adaha aan leenahay partnershipka uu naga dhexeeyo ama wada shaqaynta muddo fogna biyaha ka soo shaqaynaynay hadday tahay dad farsamayaqaan oo noo tababaran hadday tahay dhismayaasha hadday tahay howlo kale far badan maanta waxa weeye waxaan u joognaa inaan ka gudoonno saa u sheegay cabdixakiin waxa weeye mashruucaasi ah ka hortaga coronavirus wulimka la galay deela dagaalankiisii waa la galay kahortagii korka u soo dhaafay waana soo galay marka uu isugu jira marka kahortagii la dagaalan labada marka waa isugu jira dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in magaalada nadaafaduna ay tahay kahortagana ay tahay la dagaalankana ay tahay labadaba oo wax dowlo qoraba aanay deejin marka tiiban isku darsanaynaa marka hay-adda waxaan ka gudoomaynaa maanta waxa weeye afartankaas farxal iyo saabuuntiisii wata weliba saabuuntii biyihii halka la suurayay shamboog ahayd oo weliba la geyn doono goobaha xuduudaha oo ay daba socoto goobo kale oo iyaguna waxa weeyaan dhulka barakacyaasha ee magaalada Hargeysa iyo Jeelasha waxaana marka way soo socdaana wiilka dambe insha Allah taala iyagana iyaan ku dhawaaqi doonaa laakiin qorshahan isla gaadhnay ayay ku jirtay waxa kaloo hay-adda insha Allah taala ay ka caawinaysaa wasaaradda iyo qarankaba in la dagaalankaasi xanuunkaasi wacyigelintiisa ay qayb weyn ka noqdaan anaguna waan ku gudoonay waan soo diyaariyay marka waxa weeyaan hawsiisii waa la soo diyaariyey haddana waa jaale waa kuwa ka bilaabaya Britoolia iyo meeshii loon jiray baligubada labadaba iyo wixii kale markaasaas ayaa loo wadi doonaa maanta isugu nimid munaasabad aynu ku gudoonsiinayno alaabtii fayadhowrka oo ah saabuuntii saabuuntaasi oo ay iska kaashadeen keenideeda inay halkan timaado wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo UNICEF UNICEF iyo wasaaradda khayraadka horumarinta biyuhu waxay dhammaan dalka ka qaybinayaan alaabtaasi fayadhowrka oo u badan saabuuntii lagu farxalanayay
si aynu uga hortagno cudurka nimka la sheegaye coronaviruska. Waxaynu jecelnahay cid kasta oo saabuunta loo dhiiba inay ku farxalato. Waxaynu maanta halkan ku guddoonsiinaynaa degmada Boorame afar qaybood oo ay dhiibiyadooda ka mid ah. Qaybta koowaad waxa weeyaan Qoorgaab, qaybta labaad waxa weeyaan Sitay Xaddi, qaybta saddexaad Hayayaabo iyo qaybta Faarxood. Afartoodaasi meelood oo ay dhiibiyaa ayaynu ku guddoonsiinaynaa saabuuntaasi. saabuuntaasi dadka qaar waan u sii qaybinay, dadka kale waxaan ku wareejinaynaa isuduwaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha. Wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF oo na soo gaarsiisay agabka nadaafadda si looga hortago xanuunka coronavirus, taasoo ay noo ah markaa prevention. Haddaan markaa nahay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha, agabkaas ayay nagu wareejiyeen. Annaguna markaas waxaan u qaybinay IDP-yada afar xaafadood sida xaafadda iminkaan joogno oo ah Sitay Xaddi, haddana Hayayaabe, Qoorgaab iyo Faarax iyo IDP ayaan u qaybin doonaa 600 oo markaa kartoon oo markaas saabuuna. Saabuuntaas markaa waxaa loo baahan yahay in la isticmaalo markaas faraha lagu maydho, nadaafadda loo adeegsado. Markaa xanuunkaas dawo ma leh, wax lagaga hortegi karaa markaas nadaafad ayaa lagaga hortegi karaa. Sidaa daraaddeed maanta markaa waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF oo agabkaana soo gaarsiisay. waxaynu maanta halkan isugu nimi munaasibad aanu ku wareejinayno barakacayaasha oo loo rari doono afar qaybood oo kala kaana. Afarta qaybood oo loo rarayo waxaa ka mid ah saabuuntii lagu farxalanayay, biyo sifeeyihii iyo kii dhooqada biyaha ka fadhiisinayay, iyo baaldiyadii ay biyaha ku dhaansanayeen. Intaasi ayaa hadda loogu qaybin doonaa 7 barakac oo ka tirsan magaalada Hargeysa. 7 barakac waxay yihiin 2 Maxamed Moogaa, 3 Naase Hablooda, Malowle iyo Qalax. Wasaaradda biyaha Soomaaliland maanta waxay qaybinaysaa alaab loo isticmaalayo qaybta sanitationka biyaha. Alaabtaas oo isugu jirta weel iyo kiniinadii biyaha lagu nadiifin jiray, weliba qaybta physicalka lagu nadiifin jiray oo wixii dust particles-ka biyaha ku jira loo isticmaali doono kiniinada oo si dhoobaqda iyo biyaha cadawga leh oo dhan nadiifin doona. Alaabtaas oo afar ka kooban, dadka la siin doono tiradooduna ay dhan tahay 4,000 oo qoys magaalada Hargeysa. Marka total laysku celceliyo tiradooda, laysku celceliyo tirada alaabtaasi gaari doonta. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda khayraad horumarinta khayraadka biyaha oo aanu leenahay aad baa ugu mahadsantihiin hawl wanaagsan iyo munaasabad wanaagsan iyo waqti ku haboonba hawsheedii wadaan. Waxaynu ugu xigaa waxaynu dhammaan gobollada dalku dhan hay-adda UNICEF oo aan aad ugu mahadnaqayno hawsha nala wada oo sabalaygana iyadu keentay annaguna aan waxa kalen helaynay aan ku darnay ayaa waxaan soo qorshaynay annagoo degdeg uga jawaabayna. Waa quick response weeye laga jawaabayo xaaladda maanta lagu jiro. Waxaan xanuunkani kahortag mooyaane ka dabateg ma leh. Marka waa kahortagi weeye. Hargeysa waa kow, gobollada kale markaa dhammaantoodna way ku xigaan. Beryasaan dhamiya saakuunba iyagana loo rari doonaa gobolka Saalkiisa ayaa markaas isagana laga qaybin doonaa. Cidda la siinaya waa dadka barakacyaasha ee masaakiinta nugul ee aan awoodi markaa inay saabuunta waxaasoo dhan ay soo iibsadaan. Waxaana ka wasaarad ahaan iyo hay-adda UNICEF iyo magaranaysa hay-adda barakacyaasha hawsha waan bilownaa oo maanta bilowday tahay. Waana wadanaa insha allahu tacaala. Dadkan waxaan ku codsanaynaa in dadka la gaarsiinayo ay ka faa'iidaystaan oo aanay ku mashquulin dayni ama dharka ay ku meedhaan ama meelo kale. Farxalka kowka, farxalka ayaa kowka ah. Waayo qofku dee jeermisku gacanta soo raacaya sankiisa afkiisa ayuu bartaa ka raacaya. Dharka inta badan raaci maayo dharka si ay walba ay u dabaranayeen haysaga dabartan hadday macnaha ku yaraato weeye hadday u badnaatana waa iska suurtagal. Marka intaas ku soo koobaya hadii ma safnaad iyo beerunti maasan tahay sablayguna dawa la berbera wuu soo daba taxan yahayo qaranka wixii aan karayno waanu si wadna insha allah tacaala.
sabad haysata interfeyo dahay fadhigooyiga oo suuqa hawfoofino ka fogaho fagaar la wada fadhiyo fino ku fogaan dadka bood iskuula jikiya fakadahayo oo fayras baha jira faraxalo gacmaha maanta waxaan doonaynaa insha allahu tacaala inaan halkan aan bulshada ugu soo gudbino qalabkii aan ugu talagalnay inaanu ku xakamayno ama ay qayb ka noqoto xakamaynta xanuunka coronavirus ama xanuunka xanibe oo aynu runtii qaran ahaan diyaargaro fara badan loo sameeyey wasaaraduna qayb ay ka tahay kaasi marka waxaan soo diyaarinay maanta waxa weeye farxaladii taangiyada farxalada iyo magaranaysa saabuunihii iyo qalabkii kale loo kala diray gobolada markaa shalay iyo maanta waxaan diyaarinay oo aanu qaybinaynaa degmada Hargeysa shalay waxaan u gudbinay cusbitaalka guud iyo xarunta dhexe ee jeelka ee stationka ayaan u jeedaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo waxaan u gudbinay maantana waxa weeye guddida barkacyaasha intaas marka waxa weeye waa Hargeysa waxaan noo dhiba markaa inaan jeelka aan u gudbino waxaan kaloo jecel nahay cid kasoo ku hawlan in hawsha wax ka qabato sida golaha deegaanka ama dowladda hoose ee Hargeysa kale in iyaguna ay gaarsiiyaan meelaha ka dhimay weli aanan gaarsiinin oo ay ka mid yihiin garanaysaa dhukaa ee bulshada isugu timaado sida sayladaha oo kale iyo suuqyada laakiin cusbitaalada guud iyo jeelasha iyo stationada intaan ka iyaga gaarsiinna hadda markaa jeel gaargismo noo dhiman oo aan maanta gaarsiin doona insha Allah waxa kale oo aan maanta halkan soo dhignay alaabtii lagu gudbinayo gobolada Galbeedka waxa weeye waa Gabiley iyo gobolka Awdal Gabiley markaa aad waxaan geynaa degmada Gabiley cusbitaalka Gabiley iyo stationka waxaan kale oo geynaa wajale xadka wajale ayaan dhiganaa codka soo gelisa markaa in waxa weeye fayadhowrka ay qayb ka noqoto na waan u gudbinaynaa gobolka Awdal waxaan gaarsiinaynaa waxa weeye xadka Goryacowl waxaan gaarsiinaynaa magaalada Buurama oo jeelka iyo cusbitaalka iyo xadkii loo yaacdo ayaan aanu gaarsiinaynaa marka waxaan ugu talagalnay intaas waa gobolada Galbeedka Hargeysa laga bilaabo ilaa Galbeedka barigana waxaan bilaabi doonaa insha Allah maanta Brita ah aan doonaa iyagana in afarta gobol ee barigana aanu gaarsiino marka saan horeba u sheegnay ee wasaaraddu ay tilmaantay waxa weeye waxa noo qorsheysan in dhamaan xuduudaha Soomaaliland aan wada gaarsiino soo kale aan gaarsiino goobaha dadka isugu imanayaan aan laga maarmeynin oo cusbitaalada iyo jeelasha iyo wasaaradaha iyo magaran stationada ay ku jiraan intaaba waxa weeye waa naga diyaar hawsheedii waxaan gudbinaynaa waxa weeye waa farxalkii oo runtii qayb weyn ka ah fayadhowrka iyo kortaga xanuunkaas ka ah waxaan gudbinaynaa waxa weeye waa taangigii biyaha oo foosii barqaadaya iyo waxa weeye meeshii biyo qabatay ka qashinka iyo saabuuntiisii iyo shaqaalihiisii iyo magaranaysa wixii kale markaas lagu hawlgeliyay ayaan gudbinaynaa waxaan bisho dhan aan ugu baaqaynaa in sidaas ay ku soo gudbisay guddida kortaga xanuunkaasi ee ahayd waxa weeye in la xoojiyo fayadhowrka kaalinta waxa weeye qayb la xadli cid kasta oo suurtagal ay u tahay inay ka qayb qaadato taas ayaan buurinaynaa ballantayna taas weeye maantana waxa weeye waxaan doonaynaa in gobolada Galbeedka ay naga gudoomaan hanta meesha taalo aan gaariga saari doono wasiirku marka uu gaamin doono dabeeto u gaarsiin doono meel kasta loogu talagalay kamida yani hadii xuduudaheena soo socodka haday nu xirig weyn oo kale wajale ayna Goryacow xariirad sawdeela loo yaqaan soo wareejiyay batti hadan ka wareejiyay laayo dhukii dalka soo geeyay lasaanood iyo buuhoodle iyo xil badan meel leenahay oo dadka soo galaan hadii marka la xirig waayo oo de yani duruufeen siyaasadeed iyo ku dhaqaale ayna ku xirig weyno siyaasadda si qaran ka soo bixi weydo anagu waxaan soo dhignaa farxadkii biiban soo dhignaa taas waa talaan xawiye dadka barakacayaasha masakiinta ee saboon ma haystaan biyana ma haystaan labadaba marka hadduu xanuunkiis qofkii soo galo dee meelka ka hortaga ma lahay waa in iyagana wax loo diyaariya waxa iyaguna soo raacaya goobaha laga maarsami laayahay in dadku isugu yimaadaan si cusbitaalada dee dadkii xabsiyada ku jiray oo dee maan dembiga qofkii dee laga dhaafi maayo lakiinse halkiisa
إنه كبد قبوا نذافة ديسي يوفيرو هي سجنا برتاسي وانو جينا إيوه مركز هذا ملك الصوب حنامه حكومة أينا مرتين ملك لأنو جينو أما يدي ديكو صوب حلوة وانسمعين إن شاء الله أنا مركز خالم بالله هين إنت هكوا سيسا أوه إن وسارد هرمان تبيها وحيلة هاي إن كش قيسو هديك اللي راضون نذافة دا يوفيرو كجود أيلا هاي دخاتير تيو سارد عارفان هين نصوص عارين حنوكم حلقو هرتبي جبي جسبه ونظافت نظافت أولي بارك يد كبار الله مادام ما هنا قامها كوكا قامها أيها كوكا إن لقوم رمك صابون يوحي لها المعلاء كير مسك ديلي خرية مركا وحن أسوك بينا بكشدة الرئيس ومال لان مكا سيد ديو جوغان به قوابه أي دورو دوكو تلقى الشاي قدود أستيسي ودك لغي سوق لي يوغلوك بركع ياشا يوغلوك دادك صبولك حبسية دا اسبتال دا مالها لغي مارمين دادك ينسوي مادان ونرش أكينتين عدون دسي جوكتو وسرد waxa ku tala gashay in geeso waxa weeyaan ka hortagaas oo ah biihi iyo saabuuntii iyo magaranka wax kasto jeermis dila aha oo anaka yaani aha kaalintayada inaan qaadano wixii heer qaran u yaalay gudida wehelkeeda iyagoon way sii wadayaan inaan ka yaan taasi aanu qaadano maxaa wasaaradu xamka waxa go'aan ku soo saartay in goobaha ay ka wargelayaan hawlwadana caafimaadku ee dadka lagu baarayo in farxalkina la dhigo oo waxa dhici karta qofkii oo inta xanuunkii la ahay aan xumad diim ka hayn laakiin dagaamaha ku wata mi go'dhowey soo salaameen oo atu doonada xadka ka talawsan oo soo salaameen inuu gacmaha ku wata suurta kala laakiin dib u jeedid dad laga qabto xumad xilliga dad ma jirto marka in gacmi loo meedo halka faradhaqina loogu diyaariyo soo kala saabuunta lagu fardhaqo saabuun kaan la soo siiyo wadanka ku sii galo haday cid meelaha haday ku salaanto adiga laftigaa haday ku caafimaad qab la yiraahdo iyo sidoo kale goobaha la suumeeyay deegaanka maarmeen maanta haday dhacdo in dad isbitaalka la dhigo deeyo iskood baa imano cid kale iman doonta in goobahan aad deegaan la sii dhigo oo haddii lagu diyaariyo dadkii markaas isticmaali karayaan ciddii helaysana dee waa alxamdulillah ilaahay baa subxaana watacaala siiyey laakiin meelaha aan isleenahay dee wax weyaan waa looga baahan yahayna wasaaraddu way ka wargelisaa halkudhiga waxa sanadkan waa biyaha iyo isbedelka cimilada waana wax caalamiyo walse qaata sababta saaloyin wax weeyaan waxaan ognahay innaka laba sano ka hor abaaro baan bayna soo maray haddana sanadkii kan ka horreeyeyna barwaaqo weyn bayna soo martay dadkeenii iyo dadku noqoto taariikh ahaan iyo aqoon ahaan iyo juqraafi ahaan dadku noqoto labadaasba aad bay nagu cusbaayeen abaaro xeerisano saddex sanadood iyo meelahaas ku dhowaada ayay ahaayeen ta hore tadana foog iyo duufaano iswataa iyaguna dee xoog badan oo dadhukiina qaybna nimciyay qaybna waxoogaa dhibaato inaga nagu filan ina soo gaarsiiyey marka waxay ka yimaadeen waxaasul waxay marka la xidhan yihiin waa biyo-uun haddii biyo loo abaar baa la yidhaahdaa iyo korona halaga fataa cid ma weeyaan adduunka ku faafayee ficil yeelo kul shoy ficil low baa ku idhi fayraskiyo korona halaga fataa cid ma weeyaan adduunka ku faafayee ficil yeelo kul shoy ficil low baa ku idhi waxaan ka fudunayaa fariin uga diro ogsoontii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inuu guddi heer qaran oo magacaabay xanuunka aafada wuxuu ahaa adduunka haleeshay si aynu uga hortagno inu dadkeena ugu wacyigelino wuxuu ahaa xanuunka isaga sidii looga muxuu ahaa looga badbaadin lahaa ilaahay naga badbaadinaya innaga sababtoo ah hadda inta lagu meereysanaya waa intii ilaahay nagu soo dejiy waa farxalkii iyo nadaafadii nadaafaduna waxa la yidhi waa nusfu diin yani innaga shan xilli baynu weysaysanaa oynu farxalanaa inaynu xoojino bal inoogu baahanyahay oo dadkeena gaarsiino yar iyo weynba aynu gaarsiino biyihii ay ku weysaysan lahaayeen biyihii ay ku farxalan lahaayeen waxa aan farayaa dhammaanba maareeyayaasha isuduwayaasha wakaaladaha degmooyinka iyo gobolladaba inay la shaqeeyaan guddida heer qaran heer gobol heer degmo ee hawsha u xisaaran halkan waxaanu ka diri doonaa haddii la yidhaahdo dhammaanba taangiyadii oo biyihii ku jiraan saabuuntii waxaanu u diri doonaa gobollada iyo degmooyinka waxay hawlgelin doonaan shaqaale oo halkaa jooga oo halkii laga hawlgelinayaa xuduudaha laga soo gala dalka meelaha dadku aada iskugu yimaadaan sida caafimaadka muxuu ahaa
kulanka ku yeeshaan sariibadaha waxaanu dadkeena u sheegaynaa waa la shaqaysanayaa u joojinmaynaa inagu hawlaheena waa wadanaynaa hase yeeshee meelaha mustaximka ah in la yareeyo joogtaankeena فيروسيو كورونا هلاك يا فتاح في المويان ادونك كفاها فيا في اليرو كل شوي في تجنوبا كويري ان ما انت وحاينو هلكان كو قبانينا ان مالنتي بيها ان waxaan waa tala joojiyay sida la wada socotaan ba xafladihii iyo isimaatiyanadii iyadoo laga duulayo in caafimaadka ama xanuunadan Ilaahay ay naga hayay laga taxadirayo sanad walba waxa ay wasaaradda horumarinta biyuhu qabataa maalinta biyaha iyadoo la dareensiinayo ama lagu wacyigelinayo muhiimadda ay u leedahay dunida biyuhu aadamaha noolaha oo dhan biyaha waa nolosha iyada oo la dareensiinayo oo lagu wacyigelinayo si dadku dareen fog ugu yeeshaan inay noloshu kow ka yihiin biyuhu sidaa awgeed maanta halkudhiga ay wasaaradda maalin walba sanad walba waxay nagu talagalaa halkudhiga wasaaradda horumarinta biyuhu ay ugu talagashay waxa weeyaan waa cimilada isbedelaysa adduunka waxa cimiladaas ay sababtaa mararka qaarkood in biyuhu fatahaada sameeyaan sida aragteenba mararka qaarkood ee biyo yaraana timaado iyada oo taa laga duulayo waxa wasaaradda horumarinta biyuhu ugu talagashay inay wacyigelin ku sameeyso qaranka oo dhan si dadku ay arrinka ugu baraarugaan qodobka labaad waxa weeyaan in la beddelay xafladihii sidaan horeba u soo sheegay iyo simaatinadii waaweynaa laguna beddelay sidan qarankuba guddida qaranka loo magacaabay in farxal iyo nadaafad iyo heetiin sida loo samayn lahaa nadaafad dadka loogu wacyigelin lahaa inay iska ilaaliyaan nadaafad xumada ayaa loo beddelay maalintii xuskii iyo xafladihii wabillahi tawfiq aad iyo aad buu mahadsan yahay isu duwaha gobolka saaxiibta wasaaradda biyaha sidaa uu ka dhawaajiyey maanta waa 23kii maarij oo ku beegnayd maalinta biyaha adduunka taasoo loo beddelay in dadka lagu wacyigeliyo xanuunkan corona viruska sidii looga taxadiri lahaa oo halkudhigeenu sidaa ka muuqata uu yahay sidaa bartaa ka muuqata biyaha iyo isbeddelka cimilada فيروسيو كورونا هلاك يا فتاح في المويان ادونك كفاها فيا في اليرو كل شوي في تجنوبا كويري حكومه الصومالي لان وي كغوانت هي ان اي مغاله كاستي هلان بيي نظيفه ان اي ددكو هلان ددك الصومالي لان دغنين بيي نظيفه هلان دادالكيغان وا لوو جيرا qorshaha iyo in barnaamij siyaasadeedka xisbiga kulmiyeena kuway ka ahayd laga mana seexanayo waana laga hagar bixin doonaa insha Allah taala shacabka Soomaaliland biyaha oo biyo badan baa heli doonaan waa nadaafada ninkasti biyo u baahan yahay qofka bilaadanka marka uu kaco aroortii waxa ugu horeeya oo isticmaala waa biyo haddii taa musqusha uu galo haddii ay taa muxuu afar inuu fool dhaqdo weysadii waa ka bilaabmaysa biyo qofrisa uga maarmayba maanta xanuunkani muxuu ahaa adduunka oo dhan hadiday muxuu ahaa corona virus xanuunkaasi dawadiisi waa nadaafad baa la yidhi qof walba waa kala leeyahay isnadiif la leeyahay nadaafadda diinteena way ka warramaysaa annadaafatu nisfu diin nadaafaddu waaba diinta barkeeda weeyaan waxaa haboon inaan qaadanno tacaalimta islaamka inaan qaadanno dhaqaatiirta waxay noo soo jeedinayaan inaan nadaafadda alwiqaayatu khayru min alcilaaj ka hortega ayaa ka fiican ka dabatega inaan qaadanno muxuu ahaa waxa diinteenu islaamka ina fariiso waa biyaha iyo isbeddelka cimilada waynu ognahay dunidu dhan waxay ka qaylaysaa marka climate changes-kan ama isbeddelka marka cimilada marka insha Allah waxa rajaynayaa inaguna xanahay wadamada ugu marka caalamka loo eegayo wadamada dhaqaaluhu aad u hooseeyo
لكن waxaan aad alxamdulillaahi ina hadana ka gobol haan digmadan maanta inuu joognay taay meelaha lagu faano marka biyaha la dhaado waxaad arkaysan adduunyada oo imka xanuun ka xataa ka qaliyeeso nadaafada iyo waxa kale oo dawada dhawaa maxayna jirka biyo badan soo geliso biyo badan aad yadna isticmaashin waqtiga aan joogno maanta waa waqti uu jiro kulay cudur cudurkan meel walba gaaray covid 19 la yiraahdo cudurkaas xalkiisa maanta loo hayaa waxa weeye waa kohortag kohortagiisa runtii wuxuu ku isku shubanayaa in biyo nadiif ah leeyahay waxaan mar labaad u mahadnaqayaa inaannu maanta biyahaas wax warar ka qabin waqtiyada lanu dagaalamayna cudurkaas jira ee xaaladda degdega ah qaybteeda ugu muhiimsan oo hygiene and sanitation la yiraahdo kulay waa kohortag cudurku sidiisii baa daweyn iyo wax leeyahay kohortag waxaan aad ugu mahadnaqanaa inaannu hygiene and sanitation gaar ahaan xanaanooyinka magaalada Buurma inay ka hagar leeyihiin biyo waxaana waajib inagu ah inaan la socono cibilada isbedelaysa oo wax laga qabto hadday noqoto dhireyn xanuunka alwiqaayatu khayrun min alcilaaj iska ilaalinta ayaa ka haboon istaweynta iska ilaalinta waxay noqotay laba nadaafadoo la ilaaliyo iyo iyadoo la kala baaho biyo horta waa lagama maarmaan meel kasto aan joogno miyiga magaalaba waxayna ka soo bilaabmaan qof ahaan bay usoo bilaabmaan inaan biyihii aynu uga faa'iidaysano bahidaynaanu egno qoys ahaan bay usocdaan qaran ahaan bay usocdaan adduunka global ayay iskugu imanaysaa marka maantao kale waxaa halku dhigayno ahaa biyaha iyo cimilada amba climate changeka sidee ay waxyaabaha ay saameyn isku yeesheen waxyaabaha lagaga hortegayo waxaa ka mid a maaragtaa dee biyaha ka mid a iyo nadaafada ka mid a magaalada Buurma waad arkaysaan idinka warrami maayo waaweyn u wada joognaa dadkii aada bay u kordhayaan korarkaa dadweynaha waxaa keenaya deganaanshaha ee horumarka tacliinta iyo biyahoo kow ka ah ta waxaan ka gudoonay agaasimaha guud iyo waftigii ballaarnaay uu horkacayay qalabkii loogu talagalay faraxalka oo ka kooban taangigii biyaha baaldigii la hoos dhigayay lagu faraxalinayay iyo saabuuntii oo loogu talagalay maxaan ku dhahdaa qalabka kahortaga xanuunkan coronaviruska oo in la geeyo meelaha ama halbowlaha ah ayaanu halkan kaga gudoonay meelahaasoo laba meelood oo xadka ah oo meelaha laga soo gudbo xadka laga soo gudbo ah dhakhtarka saldhigga bileyska iyo xarunta wakaaladda biyaha oo dadku inta badan meelahaas ay isugu yimaadaan waxaanu dabaqaynaa xeerkii ama qawaaniintii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u igmaday guddidii heer qaran in aynu heegan buuxa galno inaynu wax wal oo linkageba aynu ka diyaargarowno inaynu u isticmaalno ama u raacno waddooyinka ugu fiican ee laga hortegi karayo ay nadaafadu kow ka tahay oo ay hormuud ka tahay wasaaradda horumarinta biyuhu iyo khayraadka oo ay maamuldaadajinna ay siyaasadda sii dabaqayso wasaaradaha gobollada iyo wakaaladuhu inay ku dadaalaan dadka inay biyo ku filo siiyaan inay qalabka casriga ee faraha badan ee la keenay gobolka Sanaag saaxil Togdheer in qalab walba halkiisii loogu talagalay la geeyo xuduudaha la geeyo ee wagaasimaha gudsido waxaanu aad iyo aad soo dhoweynaynaa inaanu anaguna dabaqi doono insha allah biidmillaahi kariim dadkana wacyigelin dheeraada siin doono dadkana waxaanu bulshada reer Togdheer ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan wax kastoo nadaafad xumo keenaya wax kaala socdaa waxa weeye maadaama waxa weeye qaranku ku jiro heegan heegankan aanu qayb ka ahayn wasaaradda biyaha oo ahayd xanuunkaasi iyo kahortagiisa in qalabkii farxalka loogu talagalay inkastuu kooban yahay haddana insha allah waan sii wada doonahay aanu ku wareejino marka waxa weeye isuduwaha gobolka ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha kaasoo soo sheegayba waxa weeye meel kala duwan loo geyn doono sidoo kale waxaa la socda qalabkan oo halkan soo dhignay maanta qalabkii loo waday waxa weeye gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil inta bartamay ku dhin yihiin iyagana saaxna dib baa lagu celin doonaa sanaagna isagana waa la geyn doonaa marka ujeedkankaasi wuxuu ahaa waxa weeye kahortaga xanuunkaasi corona ilaahay baa naga xajin kara laakiinse farxalku waxaa la ogaaday inuu qayb uu ka yahay kahortaga iyo joojintiisa marka farxalkaas aan doonaynay goobaha la isku imanayo ee publica qaarkood inaanu geyno
soo kalno waxaan ku dhirigelinaynaa meelaha private kale soo yimaadeen laga marmi karin haday tahay isbitaalada private haday tahay meelaha shirkadaha inay isku iska sameystaan waxa ay farxalkaasi dhirigeliyaan intan waxaan joognaa wakaaladii biyaha ee gobolka burco waxaan weydiinayeen iyadana aan ku sameynaynaa haday tahay dhamaan baahiyihii u baahnaa gobolkaasi ee xagga biyaha oo ugu horeyso haday noqoto xagga ceelasha haday noqoto xagga xafiisyada wareejinaysaa amti farxalka 230 karton oo saamanti farxalka ayaa oo ku anti lagu meerinayo jeermiska dilaysay ayaa ku wareejinaya isku duwaha barakacayaasha anigoo ah isku duwaha wasaaradda biyaha waxa ku wareejinaya farax hadda waxaan taaganahay xaruntii wakaaladda biyaha ee Gigli ee saamun loogu talagalay ee dadka community-ga ku xeeran area-da wakaaladda ee ayaan halka ku qaybinana samtaas ah tii antibacteriyadii ee lagu falxalinay hay'adda UNICEF ayaa soo dirtay wasaaradda biyaha ayaana fulinaysa ee maanta ayuu qaybinana ee dadkii loogu talagalayna way gaarisaa haddana waxaan u taaganahay inaan qof walba intii uu qaadi karo u dhiibno oo gurigiisa la tago waan kala wareegnay deeqda nadaafadda ah isku duwaha ee wasaaradda khayraadka biyaha 230 karton oo ee ka kooban saabuunti waxaan u qaybinaynaa marka oo deeqdan looga faa'iideynaya dadka aan iibsan karin ee barakacayaasha ah dadka barakacayaasha looga faa'iideynaya ee aan iibsan karin ee waxaan ku wareejin doonaa gudiyada xaafada anagoo ah hay'adii barakacayaasha qaranka fayrasiyo corona halaga fajaa fid maweyan adduunka ku faafay fiiriyelo bulshooyin fiicnow baan ku idin.